ma ogtahay in dalalka Eeshiya sida Thailand, Malaysia, Singapore iyo China ay Soomaali badan ku nool yihiin? Soomaalidaas oo aanan ahayn rayid, arday ama qoysas. Ma ogtahay in Soomaalidu lagu ixtiraamo ama lagu tixgeliyo ganacsiga runta ah oo aanan qiyaanada lahayn? Ma ogtahay maalin aan sidaasi u sii fogeyn waxaa ka dhacay gobolka Minnesota arrin runtii aad looga wada murugooday? Arrinkaas oo ahaa inay gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qurux badan ay guursatay nin gaal ah oo u dhashay dalkaasi Mareykanka, kadibna ay gabadhii ku geeriyootay shil baabuur isla muddo yar kadib, kadibna gabadhii uu ninkii halkii uu ka aasi lahaa uu gubay, isla markaasna gabadha reerkeedii ogaadeen arrintu siday u dhacday. Markii ninkii maxkamad la soo istaajiyey wuxuu ku jawaabay, waxaan u ahaa gabadha supervisor, kadibna waxaan gabadha u sheegay inaan muslim ahay si aan iyada u guursado, isla markaasna waxaan ahay kristaan, gabadhana waxaan ku qabay muslim inaan ahay. Ma ogtahay in saxaabiga la yiraahdo Abu Hurayra radiyallahu canhu uu ahaa kan uga warinta badan axaadiista nabiga calayhi salaatu wassalaam? Maxaa yeelay axaadiista uu nabiga suuban calayhi salaatu wassalaam ka wariyey waxa ay tiradu gaarayaan 5374 axaadiis. Waxaa ku soo xigay oo isagana ka warini jiray axaadiista nabiga calayhi salaatu wassalaam saxaabiga la yiraahdo Cabdillaahi bin Cumar radiyallahu canhu. Waxaa ku sii xigay saxaabiga la yiraahdo Anas binu Malik radiyallahu canhu. Dhammaantoodna waxa ay ahaayeen dadkii sida joogtada ah uu soo warini jiray axaadiista nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ma ogtahay in shirkadda diyaaradaha ee laga leeyahay dalalka Netherland ee KLM in ay tahay shirkadda adduunka ugu duulimaadka badan uguna cimriga dheer, iyada oo 80 sano duulimaadyo caalami ah samaynaysay? Sanadkii ugu horeysay ee ay shaqadeeda bilowday waxa ay qaaday rakaab tiradoodu gaarayaan 350 ruux iyo 25 tan oo culays ah, oo u dhiganta run ahaantii culays ay maanta qaadaan diyaaradaha nooca loo yaqaano jambo. Sanadku markuu ahaa 1924 ayay bilowday KLM2 oo matoorkeedu ahaa markaasi 3 matoor oo keliya. Ma ogtahay in magaalo madaxda dalka Maleysiya ee Kuala Lumpur ay ku yaalaan hoteelada adduunka ugu raqiisan oona loo yaqaano Likes Hotel? Mase ogtahay in magaalada New Yorkna ay ku yaalaan hoteelada adduunka ugu qaalisan? Maxaa yeelay qofkii seexanaya mid ka mid ah hoteeladaas ee Kuala Lumpur waxa uu bixinayaa lacag lagu qiyaasay 60 ilaa 70 oo dollarka Mareykanka ah, halka aad hoteelada ku yaalo New York aad ku bixinayso 120 ilaa 150 dollarka Mareykanka ah halkii habeen oo keliya. Ma ogtahay in sanadku markuu ahaa 1992 xaaladihii ee dalkeenni hooyo ay aad u kacsanayd, dadweynihii Soomaaliyeed ee nabadda jeclaa ayaa ka soo carareen dhulkoodii hooyo, ayaga oo nabadgelyo u raadsanaya wadamada jaarkale ah Soomaaliya?